madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo waxa soo gaartay go'aanka ay xildhibaanada golaha shacabka cod kalsoonida kala noqdeen xukuumadda ra'iisul wasaare xasan cali khayre madaxweynuhu wuxuu muhiim u arkay midnimada hay'adaha dastuuriga ah ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan marxaladda aan ku jirno balse isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah tixgelinayna awoodda dastuuriga ah ee golaha shacabka wuxuu aqbalay go'aanka golaha shacabka kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay'adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyay si taas loo daba qabtana waxaan go'aansaday in aan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay'adda aasaaska u ah qarinimadeena madaxweyne farmaajo waxa uu si degdeg ah u soo magacaabaya ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkan ka saarta marxaladan kala guurka ah siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu u mahad celinayaa ra'iisul wasaare xasan cali khayre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilkan hayay iyo wada shaqayntii wanaagsanayd ee uu la lahaa hay'adaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya isaga oo u rajaynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan Cumar Yuusuf Maxamed Raadiyaha iyo Telefishinka City Muqdisho.